kulanti waan wanaagsan daawadayaal waxaan ahay nafsi xuseen cabdi waxaad ku soo dhawaataan warka habeenimo ee shabelle tv qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah afduubay jilaan gabdho walaalo ah oo saameyn ku yeeshay caruurta daynile odayaasha dhaqanka gobolka shabeellaha dhexe oo ka digay isticmaalka biyaha wabiga shabeelle kadib sun lagu arkay maamulka degmada beledweyne oo baaq ka soo saaray xaaladda qoysaska ka soo barakacay abaaraha wasaaradda haweenka oo soo xirtay kulanka qorsho howleedka haweenka ee amniga iyo nabadda oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee muqdisho isbitaalka sahal voluntary oo baaritaano iyo daaweyn laclaana u sameeyey qoysas barakacayaal ah suldaanka guud ee deelaha lixda shiidle oo bulshada reer balcad ka codsaday inay la shaqeeyaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada balcad qodobadaasi qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenimo u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan afduubay jilaan gabdho walaalo ah ayaa saameyn ku yeeshay caruurta daynile afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliya ayaa ka hadlay afduub la sheegay in laba gabdhood oo walaalo ah loogu geystay degmada daynile ee gobolka banaadir sikriye axmed muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya gabdhihii oo ahele oo xaaladay sidii hore ay ka roon tahaa isku nimide wareysi yaraan bixiyey kadama wey gabdhihii ani markii iswareysina hoos isku wareysina xale iswareysina gabdhihii maxaani u dhacay siba xaafado ka mid ah degmada daynile saakay lagama aadin iskuulaadka iyo dugsiyada kadib markii la baahiyey in gabdho walaalo ahaa laga afduubtay qaybo ka mid ah degmadaasi arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sheeko ay alifeen laba gabdhood oo walaalo ahaa oo lagu kala magacaabayey shaadiya cabdulaahi cusmaan iyo sidoo kale asma cabdulaahi cusmaan oo 15 jir iyo 8 sano jir kale ah waxaana labadooda la tilmaamay in goor hore ay ka tageen xaafadooda islamarkaana ay ku soo daaheen magaalada sidaas darteedna ay u alifeen sheekada ah in la afduubtay iyaga oo ka baqaya ciqaabta aabahood aabba cabdulaahi cusmaan oo dhalay labadan gabdhood oo la tilmaamay inuu yahay macalin dugsi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday in aan la afduubanin gabdhihii uu dhalay waxaana uu sheegay in intii ay ka maqnaayeen xitaa lagu soo wargeliyey in laba gabdhood oo midad ah laga helay xaafadda tiida oo ka tirsan degmada daynile markan taleefon mid yara taleefon wadatay taleefonkeeda mar waa dhacaa mar waa damaa mar waa dhacaa mar waa damaha saasay ahayd marka dambe xil 11 saac ama kale ay tahaa taleefonka ay shidi waa wace aaba waxaan ku dhahay intay joogtaa aaba waxaa dhahday guri dabaqa saarnaa islaanana keentay islaan iyo hal nina midna u qabteen meel dabaqa saarna hadda meel ka seena mahi joognin ma ka seena islaantii u dhiibaan aab islaantii u dhiib islaantii waa la hadli gabaray ii dhiibtay ana qof wax ka maqana uu aad walwal badan ahay qofka waa gara waay wax ay tahay waa gara waay islaana ii dhiibeen waxaan ku dhahay maama qof waalid wax dhala tahaa ana waalid wax dhala ahaa ilmahaas ana iga maqnaaya shan laba maalin iyo hal haweenay iga maqnaayeen gabdhahaas wala maxaa ku haasataa oo dambe ah gabdhahaas waxay ana gabdhahii la waayaa hore u qaateen laga qaatay meel ay jiraan ma aqaan bedelkood kuwaana u haastaa waxaan ku idhi saas wax mulu haaste gabdha haddii rabtad kuu shaqeeyaan inay ii shaqeeyaanaa rabaa dhahay gabdhahan inay shaqadee shaqadooda u bagay gabar asluub leh oo dukaayin oo salaadood dukaayin waay gabdhaha waa u bagay marka waxaan rabaa gabdhaha inaan haasto gabdha waxaa erow intay kala xariira waa kala xariiray anaa dhali hataa mid waa ku siinaaye intay ana waxaa iila tahay gabdhaha hal mar hel haddii hadalkaa ku adkay hataa waxaan ka baqay in laga dilo gabadhan hadda kale oo ka weyn baadiya mardhow laa keenay adiga 8 jir oo kale baadi magaalada si fiican mukasasa annagu magaalada uma diri jira guriga ii jooga jirtay bixitaanku wuxuu ila naqday in la afduubay ayay usoo degdegtay marka warar badan ka bacdi taliyaha booliska wargeliyey saldhigii u dhowaa wargeliyey wax wax ka maqan ahaa marka si u raadaheenna waa la waayey maalinkii dhan waa waayni habeenkiia la jiiftay subaxdii waxaa la soo yeeray tiida laba gabdhood oo meedaha la soo dhigay
لما داس قبلود كور جري باورتي انتي قاعدة تلاقي بوليس كمتجه وحنده قبل ده ما هسلاق شو نكين مركز دد اللي ودري أتقن والسوء وحي نيدي حق الله إلهي به كود وحس مركز إلهي به وكده وحي والسوء وين سكستو صبرن وين أفيانك إذا ما البوليس كصومالية أي واحد وشيء إن أنت أفضوب كأيتها هاي شيء كأي ألفين لو بدنا كبدود يجا أو كبعضين خبا عقابته أبهد ما دام حل الدنب أي مجال ده كسر دهين قبل أس أو وركي هرا لغو شيء إن أفضوب أهاين بس أفضوب وسجرين كلي أهيت لو كبدود أو غريودي كبحي وقتنا كسوها بسامي بنانكا بغدين أي والدين تو ذكي قبين غارهان آبوه ذكي قبين إن أي او أبابولين إن أي يرادان وافدو وانهي وانا لهايستا إن أي سافدو بنين نوحالو غران كري تلافن كوديا دارنا داد كي توس أولا هاد لايين سوابها سبيرسدي أويد وحالا قرتي إن أي سافدو بجرين قبليه مركي لدواقالي لدواقالي ay sheegeen inay ka soo baxsadeen meeshii lagu afduubay sababtuna ahayd kaliya inay aabahooda ku raali geliyaan xilligii ay habsameen oo gurigooda ka habsameen inay ahaayeen afduub balse markii ayaga dib loo wareystay ay sheegeen in waxa soo dhana ay waabuleen absi ay ka qabeen waalidintooda inay garaacaan gabdhuhuna Asma Abdullahi Usmaan waa 15 jir Shaadi Abdullahi Usmaan waa 13 jir aba Abdullahi Usmaan abku ayaa dhalay waalidna waa garan kartaan hadii caruuri ka maqan tahay wax walba uu ku fikiri kara aba abdullahi sidoo noo cadeeyay wuxuu sheegay in muddadii ay maqnaayeen uu dhowr jeer ku fikiray xitaa inay geeriyoodeen zakariya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho maamulka degmada baladweyne ayaa baaq ka soo saaray xaaladda qoysas ka soo barakacay abaaraha abdi shakur maxamed xasan ayaa warbixinta warkan baladweyne inooga soo diray gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baladweyne ee dowlad goboleed Kirshabeelle mudane Maxamed Cali Maxamuud Dabagab oo ay weeliyaan gudiga abaaraha galbeedka Baladweyne waa gudu culimada ganacsata iskood u istaagay si ay wax kaga qabtaan xaaladaha abaaraha ee ka taagan galbeedka Baladweyne ayaa maanta kormeer ku tagay kaam Badar oo kamid ay kaamamku cusub ay ku soo barakaceen boqolaal qoys oo kamid dadka ay saameeyeen abaaraha kuwaas oo ka yimaaday qaybo kamid xadka Bakool Bay iyo sidoo kale deegaanada ku dhow magaalada Baladweyne kadib markii dadkan ay saameeyeen abaaro xoogan ee guud ahaan beddelka ka jira waxana dadkan ay sheegeen inay la aadeen xoolaha ay dhaqanayeen oo isku jira ari geel iyo loo intaba waa kuwana qaar kamida horjoogayaasha kaamkan cusub iyo qoysaska abaaraha ku soo barakacay oo ka sheekeynaya xaaladda kaamkan iyo dadkan abaaraha ay saameeyeen anigoo ah Maxamed Ibrahim ee horjoogaha kaamka cusub ee la yiraahdo Badar horjoogiisa ah waxaan soo gaaray barakacayaal badan hadda diiwaangelinta waxay noo maraysaa 411 maadaama aanu meesha hor joogannahay dhulkina gudigi ama dadkii muxsiniinta ahay ay dhulka noogu deeqeen aan dadkii buushash iyo meel ay markaas hooy ka dhigtaan aan u sii diyaarinay aanan awoodi karin dadkaas inaan gacanta ku sii hayno waxaan la sii kaashanay gudiga xaafada ama magaalada iyo maamulka waxaan rabnaa markaa dadkaas in dib loo dajiyo wax alaala waxay oo qof binaadan taakuleen ama la siin jiray ama u baahnaa in la siiyo waxaan ka codsanaynaa hay'adaha caalamka adduunka inay dadkan naga taageereen dadkan waa dad ka soo barakacay oo xoolahi ka dhamaadeen baadiyahaas kore Bakool Hiiraan meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah ay ka imaadeen waxaan rajaynaynaa markii in hay'adaha ay naga taageeri doonaan maamulka uu na taageeri doono gudiyalka xafada ina taageeri doonaan dad allaala cid wax u qaban karta dadkaas wax loo qabtaan codsanaynaa insha Allahu ta'ala waa dad masaakiin bismillaahir rahmaanir rahiim anuu magacay muumin aad Ibraahim oo kasoo barakacnay Bakool hay'adaha sharafta leh waxaan ku codsanaynaa inay garab nasiyaan Badar ee ilaa kaamkan waxaan rabnaa inay garab nasiyaan dow Ilaahay ira xoolo ma qabna xoolahayn waa dhamaaday anaga loo ahay loodana waa dhamaatay walaalahay noo soo gurmaday waxaan ka rabnaa guddi noqoya hay'ad noqota waxaan ka codsanaa hooy biyo wax la cuno wax walba ka codsanaynaa qaar ka mid ah gudiga abaaraha galbeedka Baladweyne oo ah gudigu istaagay inay dadkan xaaladahooda wax ka ogaadaan ayaa dhankooda tilmaamay in xaalada adag ay dadkan wajahayaan ayagoona baaq u diray xildhibaanada galbeedka ka soo jeeda dowladda federaalka
maamul kirishabeelle inay wax ka qabtaan xaaladaha deegaanka ka taagan iyo hay'adaha gargaarka. Kaamkan dad aad u dhibaateysan ay joogo ka yimid Hiiraan iyo Bakool inta u dhahayso awalan dadkan waxa ugu daran qabooba jiro dhaxana jirto xagaaya jiro xagaaya duu yimaad meel oo macnaa muxuu aha lagu hoydo malaha bac malaha biyo malaha way baahan yihiin waa dhibaateysiin ilaa iyo waqtigan sidii u yimaadeen ma dhicin wali cid wax la soo gaarto ma dhicin annagu dad muslimiin ah mutadawiciinaha boosaskan ku deeqay ummadan ugu deeqay oo hadda ay degtay nin hooy kule malaha nin guri le malaha waatan aad arkaysaan seeriyaasha iyo bacyahaana magaalada laga soo aruuriyey cid xataa gacanta ku wadata ma jirto qof walba aan u geysa isagoo gacanta ku wato meesha yimid dadka xoolaha ay inta badan ka soo baabeen waaye waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqda bixiyo iyo maamulka dhammaan muslimiinta oo dhan ummaddaas si degdeg ah wax loola soo gaaro insha allah dad aan bini aadan ahoonan xoolo ahayn oo meesha iyaga ay xataa fariisan lahaayeen arrada waa u joodiyeen waa barxa meel geed oo looga gabada ma leh musquul ay fariistaan ma lihin biyaha waa ka xaniban tahay oo biyo ma laha ani oo badan ay hadda sisiyeri iyo waxaas loo leeyahay ma ogeyo hadda raxaaba dadkii dhammaynaysa waxaana rajaynaynaa anigoo qaylada noo cusub tahay guddoomiyaheenni iyo maamulkii iyo cabashada nadii hadda ay hor leedahay hay-adaha inay yacni wax ka arki doonaan guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada beledweyne maxamed cali maxamuud dabagaab ayaa gurmadkii ugu horreeyay dadkan lala gaarayo oo jeebkiisa oo biyodhaamin halkan kaga dhawaaqay isagoona dhanka kala tilmaamay in hay-adaha gargaarka dowladda federaalka xildhibaanada deegaan doorashadu ay galbeedka tahay dadka ilgaara u yeeshaan anigoo maamulka afkiisa ku hadlay haddii heer gobol iyo haddii ayeer degmo yihiinba anigu wakiil aan ugu ahay kaamkan hadda maanta aan joogo waa mahadsan tihiin annagana insha allahu ilaah idinkiis waxa ugu horreeya aan keeni doono booyad biyahan keeni doona haddii ilaah yiraah oo aan aniga maxamed aan sadaqaysana booyadaas aana keena haddii ilaah yiraah hay-adahana waxaan ku codsanaynaa in ay biri imaadaan ama berga ay imaadaan ayay arkaan bal horta sidii meeshaas lagu yahay ama looga nool yahay ay arkaan ka bacdi markaas waxqabad ay u gudbaan cabdishakuur maxamed xasan warbaahinta shabeelle beledweyne wasaaradda haweenka ayaa soo xirtay kulanka qorsho howleedka haweenka ee amniga iyo nabadda oo lagu qabtay magaalada muqdisho xasan kaafi xaaji maxamed ayaa eegaya kulanka wadatashiga ah ee lagu deegaameynayo qorsho howleedka haweenka nabadda iyo amniga ee gobolka banaadir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho kulanka oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka dhallinyaro iyo ururada haweenka ee gobolka banaadir qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka dooday qorsho howleedka haweenka nabadda iyo amniga ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka soomaaliya arrinta ugu muhiimsan oo maanta aan ka filayno insha allaahu wuxuu noqonaa amniga haddii ay wax laga qabtana nabaddii baa suurogelaysaa bulshada nolosheeduna halkaasay ka bilaabanaysaa marka anaka kaalinkayga waa lanoo soo qaatay wuxuu noqonayaa inaan wixii aqoon aan ka dheernahay ku taageerno tababaro badan oo hadda meesha aan ku diyaarinay xubnaha fulinta mashruucan haddii alla idoo marka degmooyinkao dhan la dhiso networkinka uu soo buuxsamo xubnaha fulinta aan siin doono tababaro wixii anaku aan ku dhahno shaqadaas oo aanu isleenahay waxay muhiimad ka qaadanaysaa howl fulintooda qorshaha aan ka lahaa anaka kaga jirno mashruucan kaasa u muhiimsan waxaana soo dhoweynaynaa ma aragtay tallaabadan culus ee wasaaraddu u howlgashay ilaahayna aan ka baryayna inuu u fududeeyo inay fusho kaasoo guud ahaan nolosheenna guud noqon doona isha koowaad ee nolosheennu ay ku helayso nabad iyo madax bannaani iyo dhaqaale intaba sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulanka intii uu socday heshiiska amniga ee qaramada midoobay ee tirsigiisu uu yahay 13-25 ee haweenka nabadda iyo amniga kaasi oo ka qaybgal buuxa siinaya haweenka dhan kasta oo ka mid ah tiirarka horumarinta haweenka iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabaysay agaasimaha horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya
wasaaradu waxay aad u taabagelinaysaa ka hortagga arrimaha tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa ururada bulshada rayidka, ururada haweenka gobollada, si gaar ah haweenka gobolka Banaadir. Saan idin sheegayna, ujeedada waxay tahay in qorshe howleedkan saddexda maalmood ay ka qayb qaateen khubaro ka socda ururada bulshada rayidka, ina qayb ay ka yihiin ururada haweenka gobolka Banaadir, in lagu fuliyo maxaan ku dhahaa gobolka. Sidaas si lamid ahna aada samayseen maalmihii hadda halkan isla joognay, waxyaabaha markaasi u leh hortabinta u leh haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku sugan gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan oo ay qayb ka yihiin dadka ka socda ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada. Marka waa mahadsantihiin wasaaradda way idinkaga mahadcelinaysaa wada shaqeynta joogtada ah oo aan ka shaqeynayno arrimaha haweenka si gaar ah, si guud arrimaha xuquuqda aadanaha markaas lagu dhowraayo, si gaar ah caruurta, haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka naafada ah. Oo wasaaraddu ah mas-uuliyadda koowaad ee ka saaran fulinta howlaheeda hortabinta leh. Aad ayaad u mahadsantihiin, mar walba waan idin mahadcelinaynaa waqtiga markaasi aad ka qaybgalka buuxa aad siiseen iyo diyaarinta qorshahan in ay markaasi ay ka muuqdaan waxyaabo badan oo idin leh hortabin, idin leh haweenkan qaybahooda kala duwan halkan ku sugan ee aad ku soo bandhigteen soo jeedintii aad sameyneyseen saddexdii maalmood ah halkan isla joognay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka digay isticmaalka biyaha webiga Shabeelle kadib sun lagu arkay. Walwal aad u xoogan ayaa soo wajahay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in biyaha webiga Shabeelle ay sumaysan yihiin. Cabdiraxmaan Aadan Shimcuun ayaa warbixinta warkan inoo soo diray. Walwal aad u xoogan ayaa soo wajahay dadka ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle kadib markii ay soo ifbaxday in ay sumaysan yihiin biyaha webiga ee mara deegaanada gobollada Shabeellaha Dhexiiraan iyo Shabeelle Hoose, kaasoo badda dadka ay ka cabsi qabaan in ay isticmaalaan biyaha webiga Shabeelle maadaama sida la sheegay biyuhu ay sumaysan yihiin, islamarkaana biyahaasi ay ka yimaadeen dhanka Itoobiya. Iyadoo bulshada isticmaasha biyaha webiga Shabeelle ay walaac ka muujiyeen, ayaa waxaa farin wacyigelin ah oo ku aadan in aysan bulshada ku dhaqan nawaaxiga jiinka webiga Shabeelle aysan isticmaalin biyahaasi. Farin wacyigelin ah u diray Nabadon Jiscolo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna yiri: waa maqlayseen nimanka walaalahayna oo joogo magaalada Beledweyne, mas-uuliyiintooda qaar ka mid ah baraha bulshada waa ka maqlayseen inay soo sheegeen webiga inuu wado biyo sumaysan oo aan u ekayn biyo webiga uu keeni jiray, oo marka cimilada dabka la gaaro amba webiga sagayada kusoo horkici jira ama kusoo daba kici jira inay ka duwan yihiin biyo hadda socdo. Waxay sheegeen in biyo hadda socdo ay aad u madow badan yihiin, ay urayaan, oo haddii weli baaritaan ma gelin, laakiin marka ay fiiriyeen u ekaadeen biyo sumaysan. marka bacdamaa nimanka walaalahayna joogo Beledweyne ay calaamadahaas ay ka sheegeen webiga, markay warbixintana soo gaartay, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, anigana waxaan soo jeedihayaa in laga leexdo biyahaas webiga, laga fogaado, aan la cabin, xoolaha aan la siin, caruurta laga celsho. waayo biyaha mar haddii waa sumaysan yihiin lagu yidhaaho ilaa laga xaqiijiyo oo baaritaan dhab ay ka helaan, in laga fogaado oo laga celsho dadkii duuyadaba laga celsho. Guddoomiyaasha jooga tuulooyinka ama dadka akhyaarta oo tuulooyinka jooga oo webiga Shabeelle uu ka mar labada dhinac, waxaan ka codsanaynaa adduunyada shayga waxna waa ka hortag, waxna waa ka dabatag. Dadka markay sumoobaan ka bacdi lagama dabatigi karo, inay iswargaarsiiyaan oo tuulo kastaba tuulada kale ay wacdo, oo ummadda looga digo biyahaas wasaqaysan ilaa biyaha ay iska bedelaan oo webiga sagayada biyo sagayada oo la yaqaano oo gaduudna ay ka yimaadiin biyahaas madow, caruurta laga celsho, xoolaha laga celsho, dadka laga celsho. Sumaysan waa qaadi kara, ilaa waa gaaraa. waxaa soo gaarsiiyay xididada mukhayga soo gaarsiihayo ceelashaas ankiha laga digtoonaada maalmahaas ay biyaha soo gudbayaan ilaa laga xaqiijiyo. waxaa la yiri geerida galbeed laga sheegay gundahaaga laga daya, mar haddii Beledweyne ay kasoo sheegeen suntaas, Shabeellada Dhexena waa soo gaaray, Shabeellada Hoose waa soo gaaraysaa. waxaan ka codsaynaa dadka ku nool tuulooyinkaas jiinka labadiisa dhinac inay ka digaan oo ummadda looga digo, isqaylo gaarsiiyaan, ay fariinta isgaarsiiyaan. waxaan baraha bulshada sheegaya, baraha bulshada laga arkaa, ha la dhigo tuulooyinka taleefanaad jira, ha la waco, ha loo yeero tuulo kastaba tuulada kale hoo yeerto.
saas in dadka lagu gaarsiiyo oo lagu badbaadiyo ilaah badbaado leh laakiin mar hadii dadka waalayno balad weyn ay ka shaqeeyeen ay soo digeen annagana hadaan nahay odayaasha ku nool gobolka Shabeelada dhexe waa ka digeyna dadka walaalahayna waa inay ka digtoonaadaan kal hore ayay ahayd kadib markii maamulka gobolka Shabeellaha dhexe kan degmada Jowhar fariinta la mid ah u diray bulshada ku xeeran deegaanada degmada Jowhar in ay ka fejignaadaan isticmaalka biyaha aan sumeysan maadaama sabab ay u noqon karaan bulshadaasi biyada haysata isla markaana ay u isticmaalaan sidaasi awgeed waxaan xusid mudan in dadka ku dhaqan hareeraha jeenka wabiga Shabeelle in ay ku tirsan yihiin biyaha mara deegaanada gobolada Shabeellaha hoose Shabeellaha dhexe iyo Hiiraan Abdirahmaan Nadaa Shamcun Urbaanta Shabeelle Jowhar Isbitaalka Saal Voluntary ayaa baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan ah u sameeyay qoysas barakacyaal ah Xasan Kaafi Haaji Maxamed ayaa markaa la yeegaya Isbitaalka Saal Voluntary oo ka mid ah isbitaalada ku yaala degmada Dayneela gaar ahaan xaafadda Oodweyne ayaa maanta baaritaan iyo daaweyn lacag la'aan ah waxa uu sameeyay dadka danyarta ah ee ku nool xaafadaasi baaritaanada iyo daaweynka lacag la'aanta ah ee isbitaalka Saal ayaa waxa ka faa'iideystay in ka badan 20 qof kuwaas oo ka mid ah dadka nugul ee ka soo barakacay abaaraha ka jira gobolada dalka ee deegaansaday kaamamka ku yaala xaafadda Oodweyne ee degmada Dayneela qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay baaritaanka caafimaad ee isbitaalka Saal sida bilaashka ah oo u bixinayo ayaa mahadcelin u soo jeediyay maamulka isbitaalka Saal Voluntary isbitaalka Saal dowladu insha Allah geeg baaslan ya dawlad dhiibahay marka insha Allah lanki ajiz antimi yelishaan isbitaalka Saal daw ma sha Allah da baaslan dhiibahay muslimiinta caawin way marka insha Allah lanki ajisan meelashayno daw baaslan ma sha Allah caafimaad je taame marka insha Allah meel laga bilahay meelan ni gaabili iyalkan qofki ajisan daw laan daw baaslan nasi alxamdulillah ma had nagaana waxaan ahay gabar Soomaaliyeed bulshoweyn Soomaaliyeed u taagan waxaan ahay gabar la caawinayo oo ilma agoona heesato oo isbitaalka maanta soo booqatay een daawo lacag la'aana iyo baaritaan free ah oo ka helna isbitaalka naga la siiyay ma sha Allah walaalay isbitaalka Saal dhaqaatiirta roogda aad iyo aad ma siiyin geeka aad iyo aad nin daawo baaslaan ah taasi boqol boqol kiya ka ma siiyin alxamdulillaahi rabbil aalamiin dhinaca kala ditoreysa mudan Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka ayaa ka warbixisay adeegyada caafimaad ay maanta fuliyeen isbitaalka daan in aan u gudagalo wuxuu ka kooban yahay qaybta dhalmada oo 24 saac ah iyo qaybta cudurrada guud iyo qaybta caruurta qaybta haweenka oo mataqaana aad u baahad weyn xanuun badan lagu daweyn doono insha Allah oo u qaasa dumarka isbitaalka 24 saac ayuu furan yahay waxaan u sheegaynaa inaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Dayneena qasatan Oodweyne in 15 bukaan ee ugu horeeyso ay free tahay nambarka iyo baarista iyo wax walba ay free tahay xataa dawada ay free u tahay ilaa bisha marka soo dhawaada runtu way furan tahay way shaqeynaysaa wayna shaqeyn jirtay ugu dambeyntii maxamed maxamuud sahal oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Saal Voluntary ayaa sheegay in daaweynta iyo baaritaanada lacag la'aanta ah ee loo sameeyay dadka barakacyaasha ah ay socon doonaan inta ka dhiman bishan Saal Voluntary Hospital wuxuu bukaanno ugu talagalay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Dayneela xaafadda Oodweyne dadka barakacyaasha ay ku nool degmada Dayneela oo maanta gaarsiiyay deeq daawo ayadoo halkaan ugu ku casuumay bukaanno gaara ilaa 22 qofood isbitaalka wuxuu shaqeynayaa muddo intaasna wuxuu waday la tacaalida bukaanada iyo dadaalka bulshada uu hayo maanta dhaqaatiirta isbitaalka iyo maamulka isbitaalka waxay go'aansadeen in dadkan soo barakacay ay ka soo barakacay magaalooyinka gobolada kala duwan ee abaartu saameeyay in qayb kamid ah ay ka soo qaataan qaybta ugu liidatay ay gaarsiiyaan baaritaan caafimaad iyo daawo si nafurnimo leh isbitaalku markuu arkay baahida ka jirta degmada Dayneela iyo agaarkeeda dadka barakacayaasha ay ku soo barakacay degmada Dayneela wuxuu go'aansaday inuu qayb kamid qaato ayadoo caruurta lagu daweynayo dadka waaweyn iyo haweenka intaba isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa bulshada si volunteer oo free ah ayadoo hore u qaaday jiray khidmooyin laakiin dadkan barakacayaasha aan ugu talagalnay in aan si volunteer ugu shaqeyno ayadoo daawada baaritaanka
iyo fiista intaba aan uga dhignay lacag la'aan muddadan aan ugu tala galnay anagu ka qayb qaadanayno hadalkii uu jeediyay ergay gaarka ah ee madaxweynaha oo ahay in la garab istaago dadkan soo barakacay anaga intii karaankeena waxaan ka qayb qaadanay inaan qayb ka qaadano dadkaas bukaanada ma ahan wax ay adna siiday ma ahan wax deeq mad kale soo gaarsiiday laakiin dadkeenaan ganacsada dhalinyarada ah ayagoo naftooda huraay iyo maalkooda waxay go'aansadeen dadka inay wax u qabtaan dhanka caafimaadkana wixii ka gaarsiin karaan ka gaarsiiyaan marka halkan waxaan baaq ugu dirayna istaalaadkana la midka ah ee magaalada Muqdisho ku yaallo inay ayaguna nagu daysadaan xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho suldaanka guud ee beelaha lixda shiidle ayaa bulshada reer balcad ka codsaday inay la shaqeeyaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada balcad waa cabdiraxmaan shamcuun ayaa warbixinta warkan mar kale inooga soo diray shirkan jaraa'id uu galabtoygiisa ku qabtay suldaanka guud beelaha walaalaha ee lixda shiidle suldaan axmed rashiid shuuq shaciib ayaa waxa uu ahaa mid hambalyo duco iyo dardaaran uu ugu dirayay gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe mudane cabdilaahi xambale sheekh axmed kaasoo 20-kii bishani aynu ku guda jirno warqad digreeta ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleed kir shabeelle injineer maxamed cali caadle loogu magacaabay xilkani iyadoo wasiirka xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada balcad injineer maxamed jaaqle waxaana shirkani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe cabdulaahi xambale sheekh axmed oo maalin ka hor xilkani loo soo magacaabay iyo saraakiil ciidan suldaanka guud ee beelaha walaalaha lixda shiidlo suldaan axmed rashiid shuuq shaciib ayaa warbaahinta shabeelle la hadlay waxa uuna bulshada iyo maamulka degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ka dalbaday in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub isagoona sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedka shabeelle cali guudlaawe xuseen waxaa kaliibkan aan u diro hayaa duco iyo dardaaran gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada balcad oo loo magacaabay Mr. Ambali Professorka waa duco iyo dardaaran war shalay uu dhammaaday tolka iskugu yimid laakiin sagootin waaye waxaan kugu dardaarinaa islaamka inuu islaamku ahaado shiidlo shiidlo inuu ku aato jareer inuu jareer ku ahaado mid dhow iyo mid dheer mid ku nacban iyo mid ku diidan inay horta balcad dadkii ku soo dhaweysid dardaartaas waaye galabta waxaan kaloo dardaar aan u diraa dadka ku nool degmada balcad qabaa'ilka degan waa salaama boqoltim afarta wiilkiini zaciimka ahay oo jecleedeen ayaa idin soo diray haloola shaqeeyo hala soo dhaweeyo hala dardaariyo waxa kaloo sharab iyo ciza aan u diraa kalgacal u diraa aan u taaninaa madaxweynaha hir shabeelle cali cabdulaahi xuseen cali guudlaabe alxamdulilah rabbi alcaalamiin lixda xildhibaan oo beelaha lixda shiidla u dhashtay lixda nabadoon akhyaarta culuba oo diinka ururka habeenka ciidamada qalabka sida aqoonyahanka beesha beelaha lixda shiidlo waxa waaye shiidlo sumud laaba ma ah sumudnay leedahay shiidlo ugu dambeyn waxaa qaatay hadalka gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada balcad cabdilaahi xambale sheekh axmed waxa uuna ka mahadceliyey xilkani loo magacaabay isagoo u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleed kir shabeelle xildhibaanada baarlamaanka kir shabeelle odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha lixda shiidlo waxauna dhankiisa shacabka reer balcad uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan waxaan leeyahay suldaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay xaqiiqatan sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaad xaggeena ka leedahay dabcan haddii aanaha aqoonyahanada shiidlo weyn sidoo kale waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo xildhibaanada lixda shiidlo sidoo kale waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleed kir shabeelle mudane cali guudlaawe xuseen ayiday go-aankii u soo jeediyey saldanada ee geesinimada ahayd sida geesinimada uu qaatay waxa weeye dabcan waa la qaldami karaa ilaahay ayaan qaldoomeynin annaga malaa'ig manihi ma qaldamo waa allah marka in wax leystuso waa muhiim waxaan rabaa inaan markaasi ka codsado shacabka ku dhaqan degmada balcad iyo nawaaxigeeda in ay ila shaqeeyaan hadduu allah awood raali ka noqdo mas-uulkani ayaa noqonayo mid hore xilkani lagu soo tijaabiyey waxayna tani ay ka dhigan tahay
in tiro laba jeer uu noqdo gudoomiyaha kuxigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo dhawaan la filayo in degmada Balcad lagu qabto munaasabad xilka ay kula wareegayaan labada gudoomiye taasoo ay ka qaybgali doonaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo ururada bulshada rayidka ee ku nool halkaasi Abdiraxmaan Aadan Shamcuun urbaahinta Shabeelle Jowhar gudahan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawanayseen Shabeelle TV waanagaynta warkan warka xigeenta aan kulmi doono sida si nabadgelyo.